waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabsay xafladdan ee ugu horeeyo guddoomiye Ismaaciil. Waxaan garanayaa hawsha ay lahayd marka aad xaflad abaabulayso iyo marka aad shir qabanqaabinayso, isu keenidda dadka iyo culayskoo dhammi inuu ku dhacayo guddoomiyaha in muddo ka soo shaqeeyey baan ahay oo waan garanayaa. Sidaa darteed aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood waxaan ka odhan doonaa kulankan aynu maanta isugu nimi ee xil wareejinta iyo xaaladda dalka. Mid waxaan leeyahay, kulankan ayaan kolley xoogaa ka faahfaahin doonaa. Midda guddoomiyaha cusub baan odhan doonaa wixii tala iyo tusaale iyo dardaaran waa sii doonaa. Haddii aan xafladdan maanta aan faahfaahiyo, xafladdani xil wareejinteedu waa mid hore u dhacday. Guddoomiye Ismaaciil muddo hadda imika 8 biloodaba xilkan uu ku shaqaynayay. Maanta waa inaan xoogaa dhugmad cusub baanu la kala wareegaynaa. Xafladdan hore ayaan maxay ahayde xil wareejintan hoggaanka laanta Germany gudaheeda ugu sameeyey. Waxaa keenay xafladdan iyo maanta xilkii xusbiga wadani ee Germany aan hayay inaan wareejiyo waxaa keenay. Waxaan sanadkii hore 6 Abriil 2017 waxaan iska casilay xilka laanta Germany sababo aniga igaara, arrimo aniga igaara awdo. Xilligaa waxaa hoggaanka xusbiga haday tahay guddoomiyaha iyo haday tahay hogaamiyaha iyo haday tahay xogeyihii guud ee xusbiga markaa joogayba igaga yimi codsiyo qoraala iyo iyago afaba. Kuwa qoraalka waxaa ka mid ah halkan waxaa ku hayaa xilliga waraaqihii yacnii codsigaas, taas waa warqad xogeyaha guud ee xusbigu markaa igaga codsanayay inaan xilkaasii joogo oo iscasilaadaas aan layga aqbalin. Xilligaa waxaan go'aansaday inaan muddada doorashada ku sino xusbiga oo aan iscasilaadaydii codsiga xusbiga aan ogolaado. Go'aankii xilligaa iga soo go'ay ayuunbaan anigu waxaan gartay inaan doorashada dabadeed anigoo xeer hoosaadkii laantayada waafajinaya inaan wareejiyo. Doorashada waxaan ahaa anigu dadkii gudaha tegay ee ka qayb galay. Markaas soo noqday bishii 12-aad anigoo waafajinaya xilka tegistayda xeer hoosaadkii laanta u yaalay oo aan mar labaad saxaafadda iscasilaad marinaynin, hoggaankii laanta Germany ayaan isugu yeedhay iyadoo qoraala iyadoo afobana waa u gudbiyey qodobka 16-aad faqradiisa 7-aad ee xeer hoosaadka laanta Germany wuxuu dhigayaa haddii ay bannaanaato xubinta guddoomiyaha xilka guddoomiyuhu hadduu bannaanaado waxaa si ku meel gaara u haynaya muddada doorasho laantu qabsanayso shirweyne guddoomiye xigeenka 1-aad. Anigoo xeerkaa waafajinaya waxaan ku wareejiyey guddoomiye Ismaaciil Haaruun Xuseen xilka guddoomiyaha laanta Germany. Waxaan sidoo kale la socodsiiyey hoggaanka xusbiga, waxaan la socodsiiyey hoggaanka qaaradda Yurub. Xilkaas saas ku dhaqan galay guddoomiye Cabdiraxmaan waan u sheegay. Ismaaciil baa ilaa intay ka dambeysay ku shaqaynayay xilkan. Isagaa halka kusoo dhaweeyey guddoomiyaha xusbiga markuu yimi. Inkastoo aan waan hawlo ku mashquulsanaa waa wada hadalay guddoomiyaha. Maanta waxaanu la kala wareegnaa waa dhugmad. Hadday tahay xil wareejin maanta kowa intan waa laga badan lahaa. Hoggaankii laanta gobol walba wuu joogaa. Kolley halkan in kooban baa isugu timi sababtoo ah xil wareejintan ayaa ah mid hore u dhaqan gashay. Intaas waxaan kaga gudbayaa asbaabta keentay xil wareejintaydan iyo inay hore u dhacday. Midna waxaan ka odhan doonaa guddoomiyaha maanta xil ku wareejin doono guddoomiye Ismaaciil. Madarasada marka macalinku madarasada haysto ardayda mid ka mid a buu kabiir ka dhigaa, aakhirkana madarasadu ku wareejiya. Guddoomiye Ismaaciil guddoomiye ku-xigeenka laanta Germany ee gobolka Hessen baan markii hore ku magacaabay xilka, haddana guddoomiyaha gobolka Hessen ayuu noqday.
kabacdina wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee land chairman. Macnihii jaranjaradaasuu soo socday, maantana waxaan ku wareejinayaa gudoomiyihii land chairman. Waa halkaan leeyahay macalinku arday buu ka dhigaa kabiir, marka dambena wuxuu ku wareejiyaa madarasada. Maanta madarasadii gudoomiye Ismaaciil baa ku wareejinayaa. Waa nimaan ogahay muddadaa jaranjaradu soo marayayba inuu xilkaa hanan karo uu ka soo bixi karo. Ma ammaanayo, waa karti iyo maxay ahayday akhlaaq iyo adaab iyo diin intaba waa kuwa. Intaan Ismaaciil baan odhanayaa, waxaan kula dardaarmayaa Ismaaciil, isagoo qof meesha ku cusub aan ahaynoo dardaaran badan u baahnay, xaaladdii meesha ka jirtayba og. Haddana waxaan leeyahay, xilliga xusbigu doorasho ka soo baxo, burbur badan iyo kala daadasho badan baa jirta, oo taageerayaasha xusbigu badanaa labada sano u dambeeya unbay dardartooda shaqaysaa u muuqda. Laanta Germany waxay ahayd laamaha ka jira qaaradda Yurub, kaalin saddexaad bay ku jirtay. UK iyo Sweden baa naga horreeyay, kaalin saddexaad bay ahayd mar walba. Gudoomiye Ismaaciil, waxaan ka filayaa kaalintii saddexaad haddaan hoosi dhaafin ee kaalinteedii yaashan doonto. Wadamo badan oo Germany oo laama ka dhisan yihiin, wadamo badan oo Yurub oo laama ka dhisan yihiin way ka horreysay. Maantana sidii baan ka filayaa, aniguna waxaan noqon doonaa mid kula shaqeeyan kaga tegin hawsha. Intaasna waxaan odhan doonaa Ismaaciil, xaaladda dalka maanta waxaynu arkaynaa kalsooni darrada shacbigii Soomaaliland uu ku qabo xukuumadda maanta jirta. Xaaladdii qabyaaladdu cirka maraysa, maxay ahaydee colaado iyo waxyaabo soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadduu bulshadiisa dhegaysan waayo oo cabatinka bulshada dhegaysan waayo oo xusbiyada mucaaridka ee komishanka qaadacay ee kalsoonida kala noqday u dhegaysan waayo oo intaaba uu dhagaha ka furaysto, qaranka ma jirayo. Waxaan hambalyaynayaa go-aanka geesinimada leh ee uu ku soo celiyey heshiisyadii xaaraanta ahaa ee hantida qaranka lagu bixiyey qaar ka mid a shalayta. Waxaan rajaynayaa inuu inta kalena ka noqdo oo go-aan geesinimo la qaato, oonu odhanun abaalkii siiraanyo kuu galay ilaali oo hataataaban wuxuu sameeyey. Go-aamo qarankan ku ah lafjab baa jira, saldhigga beyska berbere laga bixiyaa ka mid a, waxaa ka mid a dekedda DBO la siiyey ilaa hadda aanay waxba ka qaban, heshiiska maxay ahayde Ethiopia iyo DP World Imaaraadka labadaba inuu ka noqdaabaan aada ugu boorinayaa, sababtoo ah isbeddelka geeska Afrika maanta ka bilaabmay wuxuu noqonayaa in beyska Imaaraadka la siiyeyna Ethiopia inaga waxba ka ogeyn sheer laga siiyo. Ethiopia awood military oo danaheeda ay ka leeday Soomaaliland ku difaacanayso, oo dhulboobka maanta ay wadaan oromada xasuuqa ku haysa Soomaalida Ethiopia, oo gardarro garabowga oo dowladnimadii maanta ay maxay ahaydee aanu Abiy Axmed maalin qura ka hadal oromadu xasuuq ay ku hayso iyo dhuldurugsiga hayso, waxay noqonaysaa awood military oo hagaysa inay timaado meesha oona waxba ka qaban karin, oo dabeedna beyska military halkaa ay Imaaraadka laga siiyey iyaguna Ethiopia sii siiya waxba lagaama, dalkii oo dhan waxba laynaga weydiin. Marka waxaan leeyahay heshiisyada dambe noocaasna inuu ka noqdo oo ku dhiirado waan maxay ahaydee usoo jeedinay. Waxa maanta waxa weeye, waxaan hambalyaynayaa shirkii nabadaynta ee haldoorka Soomaaliland, hadduu culimo yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu xukuumadba yahay, lagu soo afjaray colaadii ceelaf weyn. Laakiin waxaan rajaynayaa, waxaa ka fiicnaan lahay shirkii nabadaynta ee ka dhacay Sheekh wuxuu dhalay shirkii Soomaaliland dub cagaha loogu dhigay ee Buurame, wuxuu ka aasaasmay shirkii Sheekh uu ka aasaasmay. Maantana shirkii ceelaf weyn ee haldoorka Soomaaliland isugu yimi waxay ahayd inay ka aasaasanto wax wada lahaashaha Soomaaliland ee maanta aada loogu kala cabanayo cadaalad darrada badan ka jirto. Cadaalad darraduna waa waxa qaran dumiya. Maanta waxaad arkaysaa madax dhaqameed baa jiri jiray markii hore tallaaba, oo madax dhaqameedka gobollada Sool iyo Sanaag waynu ognahay, 90% uu ka maqay. Maantana waxaan ognahay saraakiishii ka soo jeeday gobolladaas inay tallaabayaan. Maxaa keenay? Astana cadaalad darrey ka tallaabay. Maantana gudaheenna ayaa cadaalad darradii ka tallaabay. Maalin walba maanta Soomaaliland waxay ka dhisay ciidamada. Haddii ciidamadii burburkaa iyo tafaraaruqaasi uu galana, Soomaaliland ma jirayso.
waxaad moodaa sidii maalinba wax loo fudaydinayey ee dowladdii hore ee siiraanyo wax badan bay soomaaliya iyo hooskiisii somalilan maamul goboleed ahaanba adduunka loogala dhaqma iyadaan heshiisyadii dibadda lagu gelay dha waxay ahayd mid somalilan lagu hooskiinay soomaaliya. Maantana waxaan ognahay in si yaroo fudud waxyaabihii xaaraanta ahaa in siyaasiyiinta soomaaliya lala kulma ay fududdahay. Waxaan filayaa anigu muddoxileedka muuse inuu ku dhammaan doonaba somalilan oo soomaaliya ka mid noqoto siday u socoto. Marka waxaan leeyahay qaabka somalilan u socoto haddii lays dhegaysan waayo, haddii cadaalad darrada wax laga bedeli waayo, somalilan ma jirayso. Waxaan mar labaad kusoo noqonayaa mawduucii aan halkan isugu nimi. Ismaaciil aad baan ugu hambalyeyna xilkan ku wareejinaya maanta. Waxaana ku kalsoonahay nin hawshaa kasoo bixi kara inuu yahay. Waxaana kula dardaarmayaa inuu isu keeno maxay ahayde laamihii oo habayac badan ka muuqdo oo xilliga doorashada laga soo baxay, qofna ma danaynaya hawl xisbiyo inuu galo. Laakiin u samir baan leeyahay labada sane u dambeeya unbaa xisbiyadu dhaqdhaqaaqaan. U K oo maanta xisbiga ugu weyn ahaa, laamaha ugu weyn ahayd laamaha Yurub, waayna gala mid fadhiidka fadhiidnimada. Laakiin waxaan leeyahay abaabulka dhiigga cusub baa mar walba wax dhaqaajiya. Waxaan aad kaaga rajaynaya inaad dhaqaajin doonto hawsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Ismaaciil, oon ku wareejin doono wixii dhugmatise aan hayo, kabacdina isagaa hadalkiisana oran doono.